ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan la qaatay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka banaadir ra'iisul wasaaraha rooble ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka banaadir in la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa uga mahadceliyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulanka muhiimka ah isagoo sheegay in maamulkiisu uu ka howlgali doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda amniga iyo dabudhiska caasimadda nasiib wanaag waxaa noo ah sharaf noo ah inaan ku shir la qaadanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka banaadir ra'iisul wasaaruhu waxa uu nasiiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada waa uga mahadcelinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra'iisul wasaaruhu uu nasiiyey si aad iyo aad ayaana usoo dhaweynay waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra'iisul wasaaraha inay joogeen saddex gudoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka banaadir laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayaan ahayn wax cusub gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble isagoo tilmaamay mudnaanta uu amnigu u leeyahay bulshada wax kale maahan booqashadaane inaan dardargelino howlihii shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd waxaana ka mid ahaa in aan aad u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan muqdisho waana waajib dhammaanteenna wada saaran kol hore waxaan la kulmay gudoomiyihii ku-xigeenadii maanta caraf uma yeelan maanta tiim cusub ayaa joogo tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka daadadku waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen daraasadaas ayaan kasugaya hadduu alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan xoojiyaanna maxaa la dhahaa shaqadii ay horey u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan waa ogahay waa howl cusub waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda waqtigan uu ku yar yahay marka iyagana waxaan leeyahay dadaala waana cusub yihiin waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan garab iyo gacanna ay siiyaan gudoomiyahooda cumar finish saad ogtihiin gudoonka gobolka banaadir shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aada ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan dib loogu celiyo waxa ay idinka sugaayeen ay idinka helaan waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro inaad gacan ku siisaan ood kulan wada yeelataan iyagana waa usoo jeediyey maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho